kulankan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa loo qabtay xubno ka socday 17 degmo ee gobolka Banaadir, kaasi oo ujeedkiisu ahaa wadatashi ku saabsan asteynta awoodaha heerarka dowladda. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa goobjoog ka ahaa madasha lagu daahfurayay kulankani wadatashiga. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya mudane Saqar Ibraahin Cabdalla ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay midnimada iyo in dadku ay iscafiyaan. Qofka bani aadamka haddaad bani aadam qalad ka gashid, ilaahay ma kuu cafinaa ilaa bani aadamkaas inuu kuu cafiyo. Laakiin ilaahay haddii aad qalad ka gashid wuu kuu cafinaa. Waxaa jiro mabda oo la dhaho xaqullah mabniyun cala almusaamaxa, xuquuqda ilaahay waa musaamaxa baa la u salaysaa. Macna ilaahay xataa haddaa ka qaldatid laakiin dib adaa usoo laabatid uu kuu cafinaa. Bani aadam haddaa qalad ka gashid intaa ka dhimanaysid qaladkaas ilaa asaga kuu cafiyo ama xaqiisa inaad u celisid markaasaa lagu cafinaa. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ku ammaanay dadaalada lagu xoojinayo awoodaha heerarka dowladda. Dalkan wuxuu leeyahay heer madaxweyne, wuxuu leeyahay calan, runtii markay fiican tahay magacyada noocaasa inuu wadanku uu halkaf u asteeyo. Inta kalena ay jiraan waxyaaba bicoos markii la soo hor fariisto waa inay jirta wax lagu kala duwan yahay. Aniga iyo wasiirada hadda waa kala duwannahay. Wasiirka arrimaha gudaha ee gobolka markuu yimaaday wasiirka arrimaha gudaha federaalka waa iska daba dhow yahay. Marka aad iyo aad soo dhaweynaa runtii kulankan muhiimad gaarana loogu leeyahay gobolka Banaadir, bacdaba anagu hadda aan ka duwanahay dowladeed oo wasiiro iyo aan isticmaalin weyn aana gaarin heer aan maamul goboleed noqon, laakiin aan isku arag inaan hadda ka daba dhow nahay. Aad iyo aad ayaan wasaaradda si gaar ah uga mahadcelinaynaa kulamada iyo barnaamijyada wadatashiga ah oo ay door gaara ay siiso gobolka Banaadir. Waxaan ka codsanayaa wakiilada ka socda gobolka Banaadir ee halkan jooga inay talooyinkooda wax ku oolka ah inay ku biiriyaan, bacdaba ay matalayaan 17 degmo ee gobolka Banaadir. Wax u qalma gobolka Banaadir iyo aragtida hadda aan idiin sheegay u dhigantay iyo wax kale ka si fiican oo ku daraysaan wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya mudane Cabdi Maxamed Sabriye waxa uu faahfaahiyey ujeedka kulankani wadatashiga oo ay wasaaraddu soo agaasintay. Adeegyadii, mas-uuliyadihii iyo awoodihii ka rati maayo waay waxaan ka hadlayna hadda maanta ka hadlayna. Waxaan idinkugu yeernay dadka faraha badan, mas-uuliyiinta faraha badan oo hoolka ku jira, inaad ka ra'yi dhiibataan wadatashiyaanna, inaad ka ra'yi dhiibataan sida ay ku fiican tahay qaybinta awoodaha heerarka dowladda. Wadatashiga laga samaynayo arrimahaas kuma eka kan waa ka ballaaraan doonaa. Waxaan isleeyahay dadka hoolka ku jira sharafay u tahay inay noqdaan tiimkii ugu horreeyey oo wax laga weydiiyo wadatashiga noocaas. Waxaan rabaa inaan idhaahdo sida guddoomiye Xuseen uu u sheegay Xuseen Xaash, dastuur aan noo yaalla 2012 ayaa la ansixiyey, I think bisha August, waxaa la yidhi waa ku meel gaar, wuxuu u baahan yahay in la toostoosiyo. Aad iyo aaday u habboorayd in dastuurkaas looga tago in la yidhaahdo wixii dambe u baahanno waa ka toosinaynaa. Toosintii aan ku jirnaa mashruucaan la yidhaahdo awood wadaagga markuu dhammaado waxaa ka soo baxo go'aanaa dib u eegista dastuurka lagu dari doonaa, waxa dastuurka laga bedelayaa lagu dari doonaa. Waxaad la socotaan hadda dastuurkan ku meel gaarka oo jira wuxuu sheegayaa 4 awoodood oo ay leedahay dowladda federaalka.
aad uma qeexna awoodahaasi waana tan keentay maanta in idinka oo bulshadii soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintii soomaaliyeed ka mid a in laydin hordhigoo lahaa see wax la yeelaa nagama dhammaan. Dhowr Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.